Welcome to the Startup Grind. And waxaan jecelahay dad badan way farxi doonaan because waa markii horeysa event of Somalia lagu qabanayo. So waxa isku wadi doonaa af Soomaali su'aalo ku noqonayaan. Bashir, soo dhawo. Waa maxay? Ma la wanaagsan. Fifteen questions. عملا ويدي دونا بشير. كدب إنك أنا فور الناس تيجي كا. سأوي دي سين بشير. وحن بشير ويدي إنه حوا لايف جيرني جيسا. قابك أصاب لوا بيزنس كا. محو كصاب برتاي. محو أتشيفمنت جاري. محو تشالنجز أركي. إن أكبر نتاس. يروح يطلع نسيد دون هدول ذيك حقي دون تا. بشير. دت بدي حد يعك تني مقع على مقلن. دت بدي نوكو أركان. دت بدي نوكو يقارن. Just brief. I don't know shit. بشير يا واي. هذا ما سنت يا ترى مقعد هو بشير يوسف وحن كل شيء مقالي مقدشة كنا سوكري وحنا كبرتي سنة كمركو أهان رشين 1973 وحنا كوسو بربار مقالي مقدشة قوس وحن كده الشيء ككو بنلح ويلي لوا قبرات وأنا قاعد ويرى وحن وحبرشة اللي تكسر كوسو قاتي مقالي مقدشة هالكاسو وحن كنا ولا مددي عن kudhashay ilaa waqtigan waxa laga yaabaa dad baa inay magacyo yaqaanaan oo ay wax baan maqleen Bashir Bees laakiin always perception laga qabo inuu yahay qof weyn oo xoog weyn oo sidii karo qofkan yaani habka loo maleenaayo ama business ka uu leeyahay Bashir inuu la fikirka laga yeeso kala Soomaalida ay tahay sida haajiyaashii hore oo waagii hore markay tahay Saudiiga aan ka imaadaan nin xoog loo gar weyn la arki jiray Liverpool marka laakiin waa Premis kan aad aan ku faraxsanahay marka Bashir waa qof ku noolaa waqtigaas ee adag Soomaaliya ilaa haddana ku nool rajo fiican ka qaba marka Soomaaliya inuu ku noolaado okay Bashir waxaan jecelnahay inaan u sheegto qaabka ku bilaawday business ka business ma peace hotel ku horeeyay ku ah mise business ka hor ajirin soo bilaawday business ki aan aniga bilaabay igu horeeyay ma aha wax kaliya ku dhasho qoys ahaan qoyskan ka soo jeedo qaasatan habeeyi wuxuu ahaa businessman oo weegaas lahaa LC import export ah dibadana wax ka keenay jiray waxna u dirjiray waa garan kartin qof kasta wuxuu ku xiran tahay qoysku ka soo jeedo iyo barbaarinta uu helo fikr ahaan business ka aniga aan bilaabay yaani ma aha wax waqti dhow aan tuu igu dhashay fikr aan la soo booday waxaan xilliga aan yara aan arki jiraabeyo xilliga shaqada aadayo ka imaanayo ganacsi leh dibadaha aaday jiray ka soo noqon jiray intaas waxay ii ahayd aniga cashir aan yaraanta ku baranayo oo aan ku soo barbaaray markii 90-gii oo dagaalka dhacay dagaalada adkaa oo Soomaaliya markay ay xilligaas ku jireen waxaan lahaa business yar oo aan ahaa survival inaan aniga kaliya balsaan xamar u joogi karo ku noolaan karo oo ka koobnaa inaan transportation system lahaa oo ka koobnaa inaan spare parts aan keenin jiray ayadoo taasina igu dhalisay yaani transportation kii waxaan lahaa intaas markii laga soo gudbo fikirkan hadda ah inaan business kan leeyahay waxaan bilaabay 2005 1st July waxa xusuustaa markii aan Bees Hotel furay waxaan research ku soo biyay waxa hoteelada jira iyo magaalada business ka jira waxaan go'aansaday inaan la iman karo business model si aan wax ugu beddelo business ka jira markaan fiiriyay hoteelada jira magaalada all waxay isku ahaayeen same fashion dad kalena runtii dad aad u daweynayeen business kooda markaas waxay ku cabirnaa wax soo jireen ah waxaa kamid fikirkii la yaabka lahaa markii horeba aan awooray inaan Bees Hotel sugayay inaan fur kaliya 3 bilood aan ku beego munaasabada kooda Luulyo habeenkaas oo u qiimo leh qofka soo Soomaaliya soo arko waxaan fikiray hadaan dhaho hotel aan fura dadka ii iman karo dad tiro yar inay yihiin oo ay u qaadan karaan xaflad hotel iska furay laakiin waxaan xusuustaa habeenka Bees Hotel furtaanka waxa ka soo qayb galay tiro 500 qof ka badan oo barxad hotelka fadhiisay oo dadka magaalada haday ganacsato ahaan lahayn haday siyaasi ahaan lahayn haday aqoon lahayn isku imaadeen waxay ka cajibisay in fikirkaas uu ku imaaday in hotelka la furaayo
مناسبه او كا وينيت لوو لفاقي هوتيل بيس انو عاو خي كدبي فري 2005 كي مركان بلاباي هوتيلدا مغالدا كا جيرو ستيل كود خوسكا اها ان هوتيل كلي او يهاي waxaan ka fikirayaa marka bis hotel muxuu ugu dawnaan kara hoteelada kale waxaan aad u focus gareen jiray in aan yeesho standard ee gooni ah waxaan aad ugu fikir jiray in business ka bis hotel noqon karo mid dadka Soomaaliyeed yaani oo fi kama tel karo inay nolo jirto Soomaaliya oo Muqdisho uliba ay iman karaan dad ajnabi ah kuna noolaan karaan ujeedkooda markii ugu weynaa wuxuu ahaa in qof walba wuxuu fikirka uu committed ku yahay inuu aakhirka gaari karo marka ilaa haddana waxaan mar walba ku taamaa in fikir kasta oo business aan qabo inaan aniga oo aan fiirinaayo in waqtigu hadba isbedelayo in aan la iman karo business model ka duwan mid ka dambeeyo Bashir waxa sheegtay 1st July 2005 waan intu ahay ma dinaan la borka mise ee the location contributions ka horeeyay actually wuxuu ahaa wadada warshadaha okay business case markaas inkastoo uu bis hotel uu soo maray marxalad kala duwan oo markasta oo dagaal dhacaan ay aniga i bareysay inaan sida aan ku survive grow kar business case uu u move grow ay sida mobile ah dad meel u tagay waxaa la socon 2005 magaalada situation kiis way ka duwanayd si hadda aan challenges badan ay jiray mana wax ma noo sheegi kartaa challenge-yasha la soo kulantay tan iyo business ka bilaawday xaqiiqda yahay toro haddii adiga aad business tahay oo haddana aad ku nooshay Muqdisho oo aad iskaga cadday waa garan kartaa waxa challenge-ka aad la kulmaysid iyo waxa ku hor yaalla inaad qabatid business oo dhamaana ah waxa laga yaabaa aniga waxa jirto markii aan yaraa hooyaday aad ugu dhawaa oo anaa qofku u yaraa waxaan maalmo kamid la kulmay waxaan u soo adeegi jiray suuq intaan tago oo si degdeg ah markaan dugsiga ka imaado intaan iskoolka aadin inaan aan dhaho hooyo maxaa u baahantay maxaa ku soo biiray waxay aad iyo yaani ee focus gareenaysay inaan xoogaa aan u hayo niyad inaan ayada wax la qabto wax u soo biiray qof kasto marka ganacsi Soomaali ah markasta wuxuu businesskiisa iyo ujeedkiisa wuxuu ku fikiraa waxa challenge ku iman kara iyo cid oo la macaamilaayo iyo sidee ula macaamileysa iyo marka aad waxa ugu ficnaa bargaining inaan suuq wax ka soo gado wax ka keekeyo maalin waxa ay ugu dhacday marka islaana wax ka gadan jiray oo wax xasuusta oo kun aan gadan jiray marka waxay dhahday marka dhowr maalmo ku soo noqday customer oo noqday waxay tiri eedo waxaan ka rabaa cid u shaqeysa lacag meeqa ku siiyaan waxa eedo cid u ma shaqeeyay hooyada u shaqeeyaa ma hada cid shaqeysa waxaan ku geyn lahaa cidaan cid ka fiican oo lacag ka fiican ku seenayso marka waxaan ku soo noqday hooyaday dambiisha aan dhigay waxaan la hooyo maanta ka bacay suuq meelay maxaa dhacay waxa la imiday qof jaariyada oo suuq sadagay saas marka ay dhacday marka yaani janjigan ka hadlayo waxa dareemi kartaan business model ka la imaaday clear ma aheyn haddana waxaan provide green jersey security magaalo aad xamar ah oo qof kasta adduunku iyo dadka ku nool ay u aqoonsan yihiin the most dangerous city qofka insecurity-ga ka ganacsanaayo security ka dhaxsoobinaayo that's the biggest challenge qof kasta uu dareemi kara laakiin anigu muhiimadeedu waxay ahayd in business-ka challenge-gu aan soo maray dhibaato badan risk badan aan qaatay yaani waqti badan aan galiyay committed aan ahaa oo si isdaba jooga business-ku inuu heer gaaro ayaa iga go'need waxyaalaha ugu adagna waxay ahayd security-ga marka aad adiga aad provide gareenaysid internationally security-ga Soomaaliya aad u xumaa oo waxa la aaminsanaa dadka aan la shaqeynayo clients-kadeena waxay ahaayeen dad ajnabiya qofka aad maanta aad wadaha daamirtid waxa ka shakin kartaa inaad ku soo noqon haddaad meel degan tahay waxa ka shaki kartaa inay dhibaato kugu dhacdo laakiin challenge-gu wuxuu ahaa mid had iyo jeer isdaba joog ah laakiin aniga in qalbi jibineyno ah in aan mid ka gudbo ee taa laga rabay sala socono qofku wuxuu business bilaabay wuxuu qabaa inspiration waxa la dhahay waxa saameyn ku yeesho
اما واحد جعلسي انه قناع سياس كمد خيب خيب قاطو مكه هوتيل كفوريسه what was the inspiration behind hotel kal حقيقي مركه هوتيل كفوريه ان اد تروح وحان جعلها اكتيفيتي وحان جعلها ان ان وح اد اورجانيز غريو وحاسنا ان دريمي كرو سيده عمر دلايان هوتيل كو وحيالها شغله قفتو وحيالها قار او تفسن هوسبيتاليتي oo service ka gadeysid markaas laga rabo inuu standard leeyahay iyo sida ay u shaqeynayso maalinkasta wax feedback ah helaysid sida aad wax u bedelaysid fikrada badan oo la imaanays marka aniga waxyaalaha badan inay i dhirigeliyo oo business ka aad ugu yaani dhirigeliyo waxa ahayd waxa laga yaaba dadka aniga aan lanno ilan noola oo shaqada shaqaalaha iyaha waxay ahaayeen dadka igu muhiimsan in noloshayda inaan ka fakaro sababtoo ah waxaan aad iyo aad ugu fakari jiray inaan ayaga noloshooda bedelo oo dad nool ay yihiin xilliyada aan soo maray ayagu waxay ahaayeen tirada aan ku bilaabay ila shaqeyn jirtay 10 qofood maanta waxay marayaan 250 qofood oo aan ii shaqeeyo dadkaas oo dhan waxaan aad ugu farxaa sida ay noloshooda u bedelayso oo ayaga maalinta ay imaadaan iyo maalinta ay waqti gaareen sida ay ku fakarayaan waxa laga yaabaa inaad aad u fahmi kartaan qof noloshiisa waxa ugu weyn waa inuu intuu imaado waxna barto reerna yeesho dadka ila shaqeeyo boqolkiiba 70 waxaan dhigi karaa inaa ayaga oo single ay intuu guursadeen oo family ku yeesheen inay ilmahooda maanta iskool aadaan inay yihiin familiyo mustaqbalka dadkooda iyo dalkooda ka fakarayo inay yihiin dad aaminsan yaani shaqadu inay wax u tareyso waxyaalaha aad ugu muhiimsan oo aniga laftayga encouragement ka siiyo waxa waaye inaan aaminay inaan intaas oo qofood noloshooda qayb ku yeesho muhiim ah wax ka bedelay ayagana waxay iga bedelay dhiirigelin siiyeen in dalka iyo dadka wax loo qaban karo laga shaqeyn karo intaas aniga waxay ii ahayd waxyaalaha ugu weynaa aan qabtay sawlo socono market industry gaad ku jirtid oo hospitality ga Soomaali saas u muweyno laakin kaadu ku duwan yahay hoteelada kale ama industry meelaha kale maxay is dhigi kartaa waxyaabaha achievements ka oo as dhigi kartaa ilaa hadda ma ku faraxsanahay tan iyo business ka bilaawe asoo ma shay kartaa xaqiiqdi markasta aniga oo aan business kaga fiirnaayo waxaan ku qiimeeyaa waqtiga aan bilaabay capacity aan lahaa iyo hadda heerka ay marayso sidee wax u bedelayso iyo markasta waxaan kontoradaha iyo systemka ay xisneeyno muhiimadana waxa waaye waxaan eegi kartaa in maalintii aan bilaabay businessku ma ku taamin in businesskan uu noqon karo mid internationally xataa aan company kamid ay aqoonsan karaan si aan ula shaqeeyo international standard kala rabo haddii ahaan lahayd hospitality iyo haddii ahaan lahayd security intaas markaas waxay isiinaysaa niyad ah in sanad ka dambeeyo businessku ii ficnaanayo sanad ka dambeeyo in horumarka dadka iyo dalka ay fahmayaan waqtiga loo baahan yahay in la qabsado oo qof kastaba uu fahmayo inuu gaaro goolka uu rabo waxyaalaha aniga aad igu muhiimsan oo aan business ahaan inaan gaaro aan ku fakari karo in aan slee waxa kamid ah waxaan focus green jiray customer-keeda hadba qayb waxyaalaha ugu muhiimsana oo dalkan inay gadaan dadku u sheegan adduunyada waxa ay journalistiyasha oo markasta markay ugu dambeeyso ay soo qori jireen wixii hore wax ka duwan waqtiga ugu horeeyay oo aan la shaqeynay journalistiyasha oo front line-ka ay tagayeen magaalada Muqdisho ay ka qori jireen highline-ka the most dangerous city in the world in Thai ila heer waxaan gaarsiiyay sida aan magaalada Muqdisho u gudbi karo in noloshu ay isbedelayso inay maanta ay soo qorayaan yaani trip advisor iyo lonely planet iyo in magaalada Muqdisho turist u imaaday ay bilaabato nolol cusub Bashir inta hadalka ah mustaqbalka the future kaada inta u jeeda from now onwards 10 years from now inta is the peace hotel and security company lugar dona waxyaalaha aan hadda aan rabo inaan hiksado oo aan markii ugu horeysa waxa aniga ugu muhiimsan target ka waxa waaye oo aan ogaahay oo dadka
Soomaaliyeed inay fahmi karaan fuujirka fog oo Soomaaliya iyo waxa ay ka qaban karaan in niyadooda qofkas u gelin karo waxa horyaala inay yihiin maxaa adiga qof ahaan oo Soomaali citizen ah responsibility ka saaran inaad dalka iyo dadka u qaban kartid ma kaliya maahan fuujirkaygu ina aniga kaliya ganacsiga ka fikiraa fuujirkaygu waa inuu noqon kara hadii dhalinyarada Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ama gudaha ku nool ay fahmi karaan dalkooda nolosha ay qof kasto ka abuuro karo waxay noqon kartaa qofka inuu qof ku dayan karo waxa kamid ah aniga waqtiga 2006 ee ahayd waqtiga ugu badnaa oo dadku diaspora dalka ay soo galaan waxa uu soo bijiray barnaamijyo ah in dalka ay jiclaadaan inaan xeebta jasiiro aan geeyo inaan u soo biyo tour Muqdisho ay soo wada maraan ina organize gareeyo football teams oo ayagu dadkii hore ay aan ula magacbaxo dhalinyaro cuslaatay inay ciyaaraan waxaas dhan waxay ahayd in dadku ay dareemi karaan inay dalkooda nal ku heli karaan waa dareemi kartiin xilliga adagaan soo maray siduu adkaa inaan xamar joogo go'aansadeen inaan ku noolaado dadka qaar waxa laga yaabaa inay isleeyihiin waa xamar waa joogtay waqti ganacsi ka soo basay intaa joogtay laakiin aniga ujeedku xamraan ugu haray ma aheyn inaan ganacsi kaliya ka subinaayo laakiin waxay ahayd in nolosheedu ay ahaanayso mid ku cabiran dalka inaan ku noolaan karo waxa kaliya aan aaminsanaana maalinba maalinta ka dambeyso in Soomaaliya ay sii ficnaanayso marka dib loo eego fuujirka fog waxaan aad ugu wahmi qabaa haddii maanta yeer ba yeer ka dambeeyo ii shaqeynayso tiri intaan leeg aan shaqo u abuurayo inaan future fog aan dareemi karo inaan ka abuuri karo xamar dadku inay noqon karaan meel ay imaadaan sida hadda aan wada project oo resort beach ah ay fahmi karaan waqti kamida waxaan imaajirnay xamar oo noloshoodu ay deesan tahay oo dagaal ka jiro laakiin maanta ay u fahmi karaan in xamar ay soo dhaaftay waqti adag oo aniga aan dareemi karo in xilliyadii taariikh qofka laga sheekeynayo iskoolaadka loogu dhigaayo dadka qaar inay mudan yihiin in dadka wada kale ay fikir la wadaagi karaan oo ay noqon karaan role model lagu dayan karo waxa ugu muhiimsan aniga aan markasta focus kareeyo oo qof kasta oo businessman ii imaado ra'yi aan u sheego kaliya waxa waaye in loo baahan yahay dadku inay helaan dad tusaale u noqon karo ku dhiirigelin karo in la suubin karo waxa hadda la suubiyay ka badan marka future fig waxaan jecelahay hadaan kamid noqdo startup speaker kale inaan xeebta jasiiro saano kale u fadhiisano oo ay noqoto resort beach ka aan ku qabayno barnaamijka waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo raba inay ganacsi bilaabaan badigooda ha noqdo ama local ha noqdo ama diaspora ha noqdo maxaa kula tali lahayd dhinaca business-ka because since experience hadduu leedahay ganacsiga maxaa talo la siin lahayd dhalinyarada runtii waxa ugu muhiimsan oo tiro qofka dhalinyarada uu aqoontiisa ka soo koob la imaan karo waa idea adduunkana maanta idea la gadaa ana waxaan aaminsanahay inay xamar lacag taalo laakiin idea ay ka maqan tahay especially dadka qurbaha ka imaaday oo entrepreneurka oo open mindedka haday create gareeyaan idea imaanayso in ay la shirkubaan walaalahooda localka oo lacagta haysto ama ganacsatada waaweyn inay ideas ay mar dhalayso waxaa tusaale ahaan ka soo qaadi kartaa aniga hadda businesska aan leeyahay oo inta badan waxay ka jiraan meelo qaar warsoon oo dadku ajnabiga ku tilmaamaan life support qofku la siinayo yani accommodation iyo security la barbaadgelinayo dadka aan la kulmay inta badan qaar waxay leeyihiin maxaa ka soo shaqeysa Ciiraaq ama Afghanistan meelahaas warsoonka oo ay ka socoto fikirkan xaqiiqda anoo aan ka warqabin Ciiraaq iyo Afghanistan sometimes waxa ka socdo aan create gareey ideyadan marka maxaa maleen kartaa qofkii dibadda ka imaaday oo ideyadii wato practical mararka qaar ugu soo shaqeeyo soo fuliyo waxa laga yaabaa qof local ah oo lacag haysto ama qof kale oo dibadda ka imaaday oo lacag haysto inuu ka gidi karo idea not only dadka Soomaalida hata dadka international investors ka aniga hadda waxaan la shaqeeyaa oo aan ka gadaa magaalada Muqdisho dadka investors ka international ka inay imaadaan aysan ka fikirin xaaladda hadda aan ku jirno laakiin ka fikiri karaan after 5 years Muqdisho maxuu ekaanaysa marka waxaan dhaa you have to guys inaa ka fikirtaan waa first come first serves hadii hadda maanta aad soo hormarina
tomorrow gap ka hada jir ma jiriis marka waa inaad ku fikir kartaa marka dadkiina dhalinyarada business ku uma baahna kaliye idea marka heejid then waxa u baahan tahay inaad ka noqonaysid idea has committed oo wuliba si constantly u wadeysid go'aankaaga inaad ka mar dhalinays marka goolka aad rabto inaad gaartid markuu iimaanaayo maalin iyo laba iyo sanad iyo laba marka laakiin wuxuu ku iimaan kara in aad dareemi kartid waqtiga u baahan yahay inaad gelisid waxa u baahan tahay inaad gaartid oo ku cabiran tahay marka laakiin hadii qofka intuu imaado uu waayo suuqa uu ka filay magaalada ama magaalada uu intay xogaa qalalaaso intay ka dhacaan ama xogaa amaan darro dareemo iska tago waxa uma yeesaa qofkaas inuu markii horeba la ku tagnaa iskana tagay markii uu arkay inay maasho ay ficneen marka waxaan ku dhiirigelinaa qof kastaba xilligan xilli ka fiican oo wax la abuur la wala bilaaw la ma jirto waxaad dareemi kartaa qofku noloshiisa wax uu qaalisan ma leh waxaan mararka qaar aan dhaafsadeen noloshayda inaan ka si aan goolkayga u gaaro oo aan ka mar dhaliyo inaan riska qaar u qaato dhibaato ka badan oo qofku la kulmi karo ma leh inuu noloshiisa riska geliyo meel dagaal ka jiro lagu afduubto lagu xiro dhibaato amni ay kala soo gudbinato haddana waxaas imani jibin waxa kaliya i hor yaalay inaan habeenkii maanta ku fikiri karo wasiir gool oo horta inaa gaartay ma waxaana inta bilaaday aad dhigi kartaa amni darro waa ka tagi kartaa then waa arki kartaa inta wixii soo wixii marka aad soo noqotid masa waxaan waxay noqon karaan inaad ka mar dhalinaysid haddaad committed ku noqoto marka aniga qof kasto dhalinyara waxaan yaani ku dhiirigelinaa qofku soo soo intuu dhashay oo soo koray oo soo waxbartay waqtiga qaato kale ayaa businessku u rabaa inuu noloshiisa ka mid dhigo waqtigaas nasiib marka waxaan leeyahay soo dhawaad waxba ka walwalina wadankan waa dhibaatadiisa waa laga soo reeyay aad ma sta bashir aan haddana waxaan nisina ina su'aal weydiisin qofkii su'aal qabo daher wiici waa daher nur ciise waxa ka socda Euro Africa Travel host ka Travel Board Somalia en bashir waxa rawaa inaan weydiyo en hotel bees horta marka hore aniga area aan kuma aqoon aniga deganahay bar wax areas en almost 2012 meela sa maqleen halkan ku yaal en week hor waxaan ka soo cashay xaruntaas xagga en warshadaha oo dad bani aaminsiin dhankaas inaan lagu noolaan karin ba marka hadda marka fiiriso hotelkan iyo kaasna farq weyn u dhaxeeyo en maxaa ku qasbay in kan saan loo hormariyo kaasna laakiin improvement uu san ku sameeyo thank you aan ku sii daro en yaani hadii la hormariyo hotelada dhankaas kaleeto dad badan waxay aamini karaan in magaalada dhankaas kaleeto ay nabad ka jirto laakiin hadii hoteladaasi aan la sii leedo oo salaahan oo la sii hormarin waxa kuna xagga hotel fiican ma jiro ma hormarsana nabad gelyo ma hasan si nabad daro ma san tahay su'aashada waa su'aal aad u fiican oo li weydiin karana otor xaqiiqda otor bis wali xagga ku yaala hotel bis waaye laakiin waxaad dareemi kartaa waan run hotel bis marxaladda soo mara waxa ahayd 2006 dabeeqadiisa markii dagaalka dhacay agas saameyn weyn ku yeesheen dadka nooshooda iyo ganacsigooda marka inaan dhibaatooyinka jirto anaga ku shaqeynayno inaan ka survive gareyno hotel bees waxaan u soo move gareynaa qaybahan kamida oo dhinacaan soo xigo elborka iyo banaadir meel kamida waa runta oo magaaladu waa isku xiran tahay in hadii meel ay fiican tahay meesha kale xun tahay inay sida qofka bilaadanka jirkiisa kale ay tahay haddii maanta farq ku xanuunayso in inta kala aad dareemaysid oo isaa ahayn kaliya faray xanuunayso standard ka da aratay oo haday ahaan lahayd security ga iyo haday ahaan lahayd system ku kan u shaqeeyay kaas kan u shaqeeyo inay kala duwan tahay laakiin ganacsigu hadba wuxuu aadaa meesha uu u badan yahay oo is dhigi karo inuu booming ku yahay yaani kuna si shaqeyn karo sababtoo ah anaga clients ka aan leenahay oo way kala duwan yihiin marka hotel bees 1 bees 2 bees 3 waliba farqi u sii dhaxeeya oo kala duwan standardka price kan ku kala duwan standardki ku kala duwan
وحدريم كرتا هوتيل بيس 1 وحو وحان سيرفس اوبر فار غرينا ددكا وبدن ان جويسكا او يعني بوليس اهان اي سيستم كود او شيغايو اني واد اوغ دوويهين الابوركا سكيورتي اوغيس خليغاس جيري هوتيل بيس 2 او اوبر فار غرينا ددكا سكيورتي لكن ددكو فلكسبيليتي بان كهلو مور دان او هوتيل بيس 1 هوتيل بيس 3 هدا waxaa jira ku dhaw madaxtooyada asagana aan ugu tala galnay dadka diblomaasiinta oo inta badan yaani rabo inay u dhawaadaan eeriyada ay rabaan marka standardka arkaysid hadba waa wuxuu kala lahan kara local international ay soo ku kala duunanaayo press ahaan iyo strategic ahaan laakiin ma aamida loone hotel biska ga hooyada bis marka asagana waxa rabnaa inuu ka duunan kare kuwan waqtiga soo socda ee duulayno san السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعد عبد الله محمد علي. وحنكس على بريمير بنك الصومالية. وحنوجنا هاي security challenges everywhere. بزنس كأجل مركل في ريمجرا نوح أو challenge and security هين وكسوفوت سار إلا شقين ال أنت وقت كشغل صوب لو ذي لهذا. challenge and security هين أو بزنس كأجل معناها gap قلي مجرا. هذا ما سنتها عبد الولي يعني رنتي جالس سكوريتي كلية معها مركز لقى صوت سكوريتي جو إيه كستو جرر اللي وياه يوقف كستو صومالي ومتشي كجرو سامين هاي أنا جانا سقى سو إنه سامين كلمة دامة أنا جانا وح أن سيرفس كأن بحين نقيب وكيا سكوريتي كا لكن جالس كجوه إنه كله أو نصوص سامي وحاكم بدا يعني هيومن ريسورس كا وأجرا كرتا مقال متشي ما أنت كم فرنو كلية هوسبيتال تيجا oo dadku anaga aan shaqada seenayno inay qualify u yihiin taaso aan dreami karo every business oo mootsha ka jiro inay haysto laakiin hospitality waa ugu duwan yahay waxa kale sababtoo ah hospitality service ku dadka aan seenaysid yaani waxay dreami karaan sida team kaaga shaqaalaha ay u dhisan yihiin iyo sidii aqoon ahaan u yaqaanaan marka aan waana sensitive marka fiirisid in dadka ku shaqeynaya isbitaalka hadaysan aqoon aduu sheefku uusan standard kill reverationka uu keenin sida la rabay uusan u shaqeynin ayada laftigeeda waxay dhici kartaa inay caqabad businesskaaga weyn ee ku abuurto marka challenges oo human resourcesiga anaga inta badan haday ahaan lahayd isbitaalka haday ahaan lahayd securityga waxaan ku bixinaa budgetka noogu badan sababtoo ah waxaan hayr gareynaa dad expertise oo consultantiya si ay capacity building ugu soo biyaan shaqaalaha marka ilaa heer aan soo gaarnay in shaqaalaha hadda anaga kambiniga noo shaqeeyo inay noqdaan asset keenna qayb kamida oo aan ku xisaabtami karno maanta aan leenahay waqtigaas aan gelinay intaas oo sano intaas oo tobar aan soo siinay runtiina waxaan aan marmar ku faana waxa ah in dhalinyarada shaqeynayso inay maalmo maanta ka dambeysay professional si noqonayaan heer hadda waxaan aan soo gaarnay systemka security oo kale marka aan anaga keenno dad consultantiya oo trainerada siinayo in aan ka dhax abuurnay team trainer ah oo ku weyni hadda ka bacdi si tababaray waxa kale oo subinay oo waliba hadda aan wadnaa teamka hospitality ka shaqeynayo team la shaqeynayo oo consultant ah si theory noo siinayo aqoonta u barayo si practical la team ula shaqeynayo oo tusinayo habka la maraayo sida wax yihiin marka challenge-gaasna waa midka uu weyn oo laga rabo anaga waajib naga saaran dadkeena inaan shaqo u abuurno sida ay ugu samata baxaan dhibaatada jirto Bashir thank you very much magacay waxa waa Ilwaad Alman marka hadlaysa waxa dhahday Soomaaliya lacag taalo laakiin fikirka idea-ga cusub aan ku yar marka waxa rabnaa ku weydiyo maxaa ku talin lahayd or what's your idea for generating new ideas in Somalia marka dhalinyarada hadda oo waxa kana sanad kasto intaas oo boqolaal dhalinyaro ay soo baxayaan jaamacadaha ay kale waxay wataan degrees or business management laakiin marka fiirina market ka mostly waxa way the same ideas oo kusoo noqonayaan hadda aragna qof oo hotel furay oo successful ah anigana hotel aan furana hadda aragna qof oo telecommunication ka shaqeeyo sidaas oo kale marka waxaan ugu yar fikradaha cusub waxa dhahday waxa loo baahan yahay diaspora inay soo noqdaan fikirkooda xitaa ka gadaan dadka oo local ka ah
لكن دلنيرده هدا او جامعاده كسبحاي او ايديز له واتس يور ادفايس تو تيك نيو ايديز لك حتى انا لا اركو هدا لو باهن يحي هذا ما استا الواد دكتور رنتي ايديا مركي لربو ايديدو حمر وحانه تر جرين كلابس dadka dhalinyarada inta isku imaadaan ee ID-da shar gareenayaan oo ay qof walba ku soo bandhigayo ID-da u hayo rabo hadda waa gara kartaa aniga waa barnaamijka ugu horeeyay oo aan hadda speaker ka noqdo xaqiiqadina waxa jir barnaamijyada soo kale lagu barta qaaday oo hadda ilwaada og tahay oo TEDxko kale oo aan ka hadlin laakiin the more startup oo aan fikir aan ka qaatay ah in business ka oo lik idea la kirtigeeyay entrepreneurship ka oo la iimaanaayo idea ah in maxaa dalkeena ka gudbi karo waxa midtan hadda sheegtay dhalinyaro badan jaamacad ka soo baxayso qofkii jaamacad ka soo baxay oo dhalinyarada oo Soomaaliga oo ama business management soo bartay ama IT soo bartay flexibility sayraat wuxuu noqday inuu yiraahdo aniga IT aan ku shaqeynaa mar rabo inuu from grassroots ka bilaabo shaqo kasto uu heli karo inuu shaqeeyo yaani qofku fikirku waa inuu la imaada inuu shaqada uu shaqeyn karo waxa kale oo ku yiraahday xirfadii gacanta dadkeena inay baran waayeen inta maanta ka soo baxayso jaamacadaha oo shaqo laanta ku dhaceyso iyo inta business opportunity jirto inay shaqo abuuraan oo la rabay inay technical la imaadaan oo maanta waa garan kartiin construction xamar ka socdo waa very booming meel kasto oo construction ka socdo dhalinyaradeena ayaga oo jamaa dhiganaayo barta waxa ka shaqeyn karaan inay la imaadaan haday electric yaqaanaan haday car battery yaqaanaan haday battery yaqaanaan marka qofku dhalinyarada kaliya maahan inuu aamino ani aqoonaan leeyahay shaati cadan xirana ilaa aan aqoontii lacag ku heena ma noolaanay ma shaqeynaysa adduunka waxa arkaysa dad professor ah oo taxi wado waxa arkaysa dad engineer ah oo ka shaqeynaayo shaqo gacmeed marka qofka Soomaaliga waa inuu taru aaminaa shaqadu inay sharaf leedahay oo magac u yeelayso aniga hadaan aamino talbisa allah meel ma qabanahna masuultigaas marka ina anaga dhalinyarada ku wacyi gelino si barnaamijyada oo kale isugu imaado sida shirkadaha waaweyn oo bangiyada ama telecommunication ka in ay ID-da adduun ka jirto kale anagana aan waxa rabnaa dadku dhalinyarada in la share gareeyo la yiraado okay waxa keentay fikir maanta aniga ganacsi aan leeyahay waan jecel lahaa qof business kaaga dhaw oo laakiin fikirkan ka duwan iyo keeno inaan ku taageero waan okay very good idea why waxa wada qabsaneyna waxaan saanisan adiga la imow concept notes ki iyo sida loo fulin lahaa laakiin dhalinyarada iyo qof kasto ganacsi rabo inuu bilaabo waa inuu ka fikira ma ka bilaabo karo meesha u sarreysa haduu rabo inuu arko kaliya hormuud iyo daabshiil iyo bangiyada weyn inaan saasu ka noqdo taas xogaa waa dream oo degdeg ah marka waxaan ila qof kasto oo idea hayo waxaan jecel lahaa hadda startup oo kale idea waxa kamida saano kale markii loo fadhiisto in la isbarto qof kasta fikirku hayo qof kale u sheego panel iskugu imaado la create gareeyo qofkan la imaado aniga biso tan markaan furay waxaan over gareeyay xilligaas wacdiga lagu jiray waa dagaal suka yahay waxaan over gareeyay dadkii habeenkaas u balan qaaday in biso hotel reconciliations kasta oo ka dhacay Muqdisho in free of touch yihiin oo dadka imaaneysa marka hadda waxaan rabaa inaan over gareeyo qof kasto idea hayo iyo program kasto saano kala inaan free of touch kula shaqeynayno oo aan siinayno waqti ee banana ku subsadaan dadku ay dhalinyarada imaadaan ay ka doodaan business ka ay hayaan iyo waxa fikirka hayaan isku keen dadka kale oo kambeenada waaweyn waxaan jecel lahaa inaan ayaga laftigooda aan u sheego in dhalinyarada Soomaalida la siiyo opportunity ah in laga taageero fikradooda marka aad aan jecel lahaa marka idinkii la imaataan oo next speaker uu fikirkaas ka faa'iideysto barqa wanaagsan dabcan dhamaantii waan salaamantiin waxa la yiraahdaa maxamed bashle waxaan ka socdaa idaacad la yiraahdo kulmiyan call gala oo ku faraxsanahay barnaamijkan inaan ka soo qayb galo aan arko bashiir oo nin daayir ah oo ganacsi meel sare ka gaaray kooxda startup grandin oo maasiin laba su'aal aan qabaa bashiir waxaad noqotay nin horumar ka sameeyay dhankii hoteelka ganacsiga waxyaabo kale jira ganacsi magaalada maxaa hoteelka kaliya diirada ku saaray lacag gooni ah baasha ku jirta waa midda koowaad midda kalena waxay tahay lacagaad ka soo bisay hoteelkii dabcan nin isku filnaasho xilligan gaaro tahay
dhalinyaro fara badan magaaladii shaqalaana ku haysa dalkii dhibaato ka soo baxay xogaa inkastoo xilligan la leeyahay horumar la gaaray ma suubise barnaamijyo muxuu aha dhalinyarada adigoo kala ay wax ka faa'iidi karaan inaad meelo u suubiso ama ba wax un dhalinyarada aad ku soo kordhiso ma suubise mise ku rajaweyntahay ama santa ala ma santa inkastoo inkastoo ay wariyatay su'aalahan aad jeclaystay laakiin otro muhiimada ugu weyn waxa waa in aad adiga aad gool gaartid waqti qaanaysa marka hada aniga project kana awado wuxuu yahay 10 years last July oo ahayd hadii aanan waqtigaas seen lahayn guusha ma imaadeen marka Soomaali waxa dadan samraysa sadex helo marka inteedan ku samray inay wax ka soo baxdo marka laakiin muhiimada waxa waa dhalinyarada waa runta fikirka fiican in la wadaago oo aan jecelahay inaan dhalinyarada wax u soo biyo waa run waas ugu jiray sidaan ku sheegay 2006 dhalinyaro badan oo dalka aan joogin aan waxaan yaani dhirigelin u soo biyay ayadoo media sida universal oo kale ay ka daawanayaan in nolol ay jirto oo xeebta jasiira la joogo oo ganacsi uu jiro oo dadku ay isku imaanayaan waxaan xusuustaa dhalinyaro badan oo hotel joogtay oo diaspora ayaa habeentii madan waxay dhahayeen dhowr nin oo kale dhalinyaro kala duwan waxaan rabnaa inaan soo arko xaafadda hore degan jiray si gaale ana waxaan rabaa xaafadda boodo inaan soo arko barnaamij aan soo biyay oo tour mudasho ah waxaan abaabulay baabuur adiga 34 gaari saacad intaan isku raacno inaan magaalada marno fikirku wuxuu noqday in la isgaarsiiyo qofba qof kale u sheego inay baabuurtu tiro 200 dhaaftay camal ay noqdaan oo aan garaweyn meel aan ku istaajino marka awooda dhalinyarada ay leedahay wax kasta waa ka weeyaa dalkaanay bedeli kartaa haday noqon lahayd inay nolol u abuurto iyo haday noqon lahayd inay ku soo kordhiso aqli ganacsi oo dadkeena dalkeena xutelaayo laakiin waxa ku faraxsan lahaa sida adoo kale wariyasha dadku inaad dhalinyarada waliba focus ka u saartaan idaacadaha in sports jiro inuu ganacsi jiro oo idaacadu markaas aan laga saarin siyaasada qaranban iyo daba dhacay iyo dagaal socda iyo annaga dhalinyarada waxaan gaarsiin karnaa si practical asan oo kale intuu isku imaado iyo inuu clubs jiro isku imaado si wacyi geliyo leey karo maxaa la subi karaa haday ganacsi noqon leed maxaa la wadaagi karaa oo fikir cusub waxa jirto aniga fikir aan la imaan karo oo aan dhigi karo hadii ay noqoto inay jirto association jiro hadii ay jirto entrepreneurship association in ay tagi karaan jaamacadaha in dhalinyaro lagu wacyi geli karo waxa loo baahan yahay gaab ah jiro oo ka jiro dhinaca hospitality-ga oo aan dhigi karo waxaan rabaa in aan aniga hadii ay ku soo barteen college meel ay practice ku soo bakaraan inaan u dhigi karo bis hotel aan dhigi karo ka imaada arka waxa ka qaban kartin si aad xirfadihiin u hormarisaan marka waxaas oo dhan idea waxay ku iman kartaa in dhalinyaradu ay ayaga haystaan common idea inay aaminsan yihiin awoodooda inay dalkaan iyo dadka wax ka bedeli karaan haday ganacsi noqon lahayd iyo haday siyaasi noqon lahayd iyo haday horumar noqon lahayd marka waxaan jecel lahaa qof kastaba inuu marka ku fakiri karo wixii uu intuu committed ku yahay inuu waqtiga uu geliyo uu ka helayo miraheeda aad uma sabta Bashir aad uma sabta Bashir waqtigiisa inaga naftigina aad uma sabta waqtigiina waxaan xamlana su'aalaha inay meesha isku egihiin ama qof qalma su'aal qabo okay een waan maanta marka ugu horeysa Bashir aan ku salaamay een magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullaahi waxaan ka socdaa shirkadda Caymiska Islaamiga Soomaali ee First Somali Takaful and Takaful waana shirkadda dhow ku cusub waddankan oo mar dhow laga aasaasay laftigeeda een su'aalaha laba su'aalo ka gaaban rabaa marka inaan ku weydiiyo oo maana waxa hadlaya macnaha barnaamijkan oo macnaha ii sheeg maanta su'aalaha lagu weydiinayo su'aasha ugu horeysa waxay tahay Bashir maxaa u talagashay hadda tiin Bees Hotel ama magaca waxa sheegtay Bashir Bees adiga lagu neenaysa maxaa u talagashay bulshada tusaale ahaan waxa la yiraahdo corporate social responsibility oo aad uga qayb qaadanaysid horumarka bulshada sida wax macnaha la yiraahdo dadka lagu horumarinayo dadka dhibaateysan oo kale dadka ii sheeg maxaa la u baahan in gargaarka iyo waxyaabaha caynkaas sida shirkadaha oo hadda aan leenaho kale ay sameeyaan su'aasha kale aan rabo inay ku weydiiyo waxay tahay ayadana maxaa ganacsigaaga ku protecti garaynaya tusaale ahaan hadda waxaa ku haysa security challenge oo badan oo dhibaatada waddanka jirta qayb ka haysata taas markii laga tago maxaa haysataa oo security ama lift macnaha ku badbaadinaya ganacsigaaga sida
inuu ganacsiga insurance ku jiro kale inaa een aan leedahay wax un alternative ah oo ganacsiga maanta hadii dhibaato ku dhacdo kale badbaadi kara ama santa ee maxamed aad ma santa yaa taro waa su'aal aad u qiimo leh maxaa yaani bulshada ugu talgashay oo waxaan arkay maxaa bulshada contribution ugu geysateen inaad wax u tartaan aydana macallimadu waxa waaye maanta waxa garagarta bulshada 200 qof oo qofkii yaani ka manage gareeyay inay noolaan waa the most important thing is in shaqo la abuuro bulshadu ay ka faa'iideysato waxa laga yaabaa 200 kaas qofka ugu yar maanta qoyska inuu 5 qof uu feed gareynayo oo ka kooban yahay marka 1000 qof oo waxa waxaan ku talagalnay inaan ka qayb qaadan karno noloshooda inay ka faa'iideysan karaan Peace Hotel activity-giisa si ay noloshooda u dhisaan aan xaqiiqda taas kaliya ma ahan waxaan kala u saarnaa service humanitarian-ka iyadoo aan waliba aan si qaas ah kula shaqeyno si ay dalka iyo dadka u kalmeeyaan taasna waxa waaye waxa ugu weyn oo dalka uu ku samata baxay haday noqon lahayd caafimaad ahaan iyo haday noqon lahayd waxbarasho iyo haday noqon lahayd wixii qofka u baahan yahay gargaar bilaadnimo marka taasoo waliba aan xilliyada adkayd oo abaaraha aan yaani si hagar la'aana aan u tabaruceynay annaga budget ahaan waxaan ku talagalnay iyo dadka aan la shaqeyno aad u fiican tahay marka inaad aad ogaan kartid bisoota hadda ka bacdi hadii contribution loo baahdo haday abaara noqoto iyo haday noqoto in samata bixin aan diyaar lanahay midda labaad oo ahayd maxaa ganacsiga aad barta gareen karo waa run oo calaayaba tagaful saad kor in is jirin laakiin fikirkan uu noqday iyo shaqadeeda iyo naamki cusub mid soo biiray qaybna waa ka ahayd business challenge kana haysto sida insurance-ka iyo bangiyada sababtoo dadka aan la macaamilo waxay inta badan wadii jireen maxay insurance company-gaagu ku jiraa haday noqoto hadii ay baymintu imaato iyo billiska xagee qofku cash ma soo qaadi karo lagu samirnaa marka aad aan ku faraxsanahay inaan hadda service-kaas aan helayno oo aan xataa waa la kulanay takaful madaxdeeda in ee marketing-keeda inaan u baahanahay business-kaas oo kale aan qayb ka noqonayno bangeedana already macaamil waa la leenahay oo haddeertan aad waxaan ku faraxsanahay qayb ka mid ah shaqada inay fudaysay in ay wixii dhaqaalaha ay noo samraan laakiin dhinaca kale leftigeedu waxaa muhiim ah inaan isla ogaano midda aan ka dhawaajo kale in ganacsigu uu leeyahay association waxay dhiirigelinaysaa oo ay ka dhigaysaa wax dadku ay fahmi karaan sida ay legitimate u yahay adduunku association-adaas in dad bulsho weyn u tarayso bulshada qaar waxay dhigi karaan individuals-ka ay company-da ka arkaan interest-kooda inay u aaminayaan dadkaas kaliya aan aqaan wax ka soo saaraan laakiin anaga waxaan aad fikradana kala ugu dhiirigelinaa hadii ekshorsa jirto si ay tees ku tagaan u noqdo mid caalami ah oo adduunyo aqoonsan karto inay association yeeshaan hadii bangiyadu hal iyo laba saax jiraan inay tees ku tagaan ayagana naga anfacaan ayaga laftigooda jaanjada waa kala kulanaa oo marka ay kasto ogaa in service-koodu cusub yahay laakiin ma jirto weli isku tag weyn oo hal mar looga dhex bixin karo sida individuals-ka oo ay noqdaan marka waa hadda aan ka leeyno waa in fikradaas aan oo kale markii la isku imaado association-na ay noqdaan wixii isku bedelaan oo clubs-kaas ay ka imaanayaan hadii bangiye ay jiraan hadii telecommunication jirto iyo hadii ganacsiyo kale oo trade companies kale jiraan marka waana rajada ku weynaa in sanadka dambe uu takaful hadii ekshorasiyada caalamiga oo laga rabo uu buuxinayo inaan ka mid noqono oo si uu noo barto gareeyo aan aaminin kaliya security-ka aan leenahay marka ma santa bismillaahir rahmaanir rahiim bashiir waan ku salaamayaa iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha waa madax barnaamijyada idaacadda kulmiye xasan maxamed aweys laba su'aal oo isdul saaran arabay inaan ku weydiyo hotelkan bees waxa u dhaw hotel jazeera oo wax yar ku jira waxaan ognahay in la qarxiyay muxuu yahay hadafka mustaqbalka aad hiigsanayso 2005 iyo hadda ma ahan laba dhacdo isla amaba xilliga lagu guda jiray hadda hoteelada ya bags lagu yahay muxuu yahay dareenkaada mid ka raba inaan ku waxa ay tahay hoteelada qaar kood markaan nahay saxaafada waxaan jecel lahay gunti inaan soo taabano xarjijab shaqaaluhu ay ku qaataan hoteelada
maxaad kaga duwantahay adiga waad maasad kulmi aad maasantahay hotare waxaad dareemi kartaa baxigan oo security ga ama dhibaato dhacdo marka taariikhda gaar sheekeyna xilliga aan bilaabay ma aha qof aniga bax istaajinayo haday dhibaato dhacdo iyo haday sadicin waxa uu muhiimsan waxa waaye hoteelada waa qofka noloshiisa oo kale businesska awadid haddii adiga maanta dadka dhiman karo wadaa wax ku gaari karaan laakiin visionka aad leedahay ma wax maanta haday wax ku gaaraan wax istaagaya ka istaajinaya mase waa wax aad rabtid aaminsan tahay inaad gaartid ama u dhimatid marka aniga waxaan aaminsanahay fikirka haddii wax la beegsanayo iyo haddii dhibaato jirto inaysan noqonayn waxa businesska istaaji karo macnaheeduna waxa waaye qofka hadduu businesska istaajiyo in noloshiisa istaagan tahay marka qof kastana oo Soomaali joogo inuu business noqdo waa inuu aaminsan yahay khatar kasta oo imaato inuu maareyn karo hadday ahaan lahayd nabadgelyo xumo hadday ahaan lahayd dhaqaale xumo businessku kaliya maaha waxa burburi karo nabadgelyo xumo waxa burburi karto in dhaqaale xumo ay dhacdo dowlad central bank leh oo aad isku kabeysa inaysan jirin qof kasoo aaminsan yahay maanta kambanigii kaco waa sidoo u kacay laakiin recovery-ga wuxuu ku subi karaa inuu maareyn ka yeelan karo oo uu strategy balan hore uu fog u leeyahay waxaas ku maareyn karo marka mid kale oo xeer tajabka oo aa ii sheegtay runtii anaga waxaan rabnaa in aan businesskeenu inta badan wuxuu ka sii baxaa yacni systemka traditionalka ma noqonayo wax xeer jajab iyo ku dhisan iyo traditional waxaan rabnaa dadka soomaalida inay la dareemi karo qofka businesskas kala soomaaliga standardka international laga reebo magaarsiin kara oo si professional way mu dhaqmi kara marka muhiimadda waxaan rabnaa idaacado kale hadda xasan wuxuu ka socdaa idaacada kulmiyo kale waxyaalaha hadda idaacadaha aysan dhiirigelin businesska waxaa ka mid ah in hadday ahaan lahayd barnaamijyo dadka cunakariska inay soo bandhigaan hadday ahaan lahayd barnaamijyo ah dadku hospitality-ga iyo maxaa ka shaqeynaya hadday ahaan lahayd idea cusub oo business oo la dhihi karo waxaa ku soo waxaan qabaa haddii dadku qofka haduu aamino cabsi badan oo dareenkiisu ay ku jirto inuusan noolaan karin ma fikir ma iman karto inuu business iyo abuuro uusan uusan helayn motivation badan oo ugu imaanaya bulshada qaarkeed marka idaacaduhu role weyn waa inay ka ciyaaraan waa inay fahmi karaan Soomaaliya ma ahan jirin saan masiiba ku dhacday dhibaatay ku jirtaa recovery ka soo baneysa marka qofka soo Soomaaliya waa inuu fahmi karaa idaacaddu haddii tahay wariye iyo haddii tahay business iyo haddii tahay professor jacad ka dhigaayo responsibility qofka Soomaaliya ka saaran inuu fahmo wajiga qurxoon inuu Soomaaliya ka gidi karo anaga waxaan ka gideynaa Soomaaliya in qofka Soomaaliga oo ku nool qofka adduunka ku nool qaarad kasta uu jiro Soomaaliya inuu iman karo dad nool oo ganacsanaayo oo aaminsan dhibaatada dhacday inay recovery ka soo banaayaan marka Soomaaliya open for the business aan gidinaa dadka bacdi nasru weeliya lay dhaha nation linka ka shaqeeya shirkada kaliyo gabdha ka shaqeeyaan gabar kasto meeshaan fadhida waxaan ka rabaa inay numberka nation qaadato sanisa gabdha ka shaqeeya nation marka waxa uu ay Bashir waa nin dhalinyaro ah oo mudan in lagu daydo role model ah wuxuu ka qayb qaatay dib u dhisidda wadanka history guna wuu sheegi doonaa anoo ku hadlaya magaca businesska Soomaaliyeed I'm very proud of him. Waxaan ka codsanaa. Thank you. Waxaan ka warbixinayaa inaan ku qatimo. Yaani aad u maasiyay Maxamed iyo barnaamijkan programkan startup. Kaliya waxaan rabaa inaan dhiirigelinteeda u dambeysay inay tahay in dadka dhalinyarada ah oo Soomaalida oo fikirku inuusan noqon aniga inta badan shirar ma tagi jirin iyo inaan meelo ka hadlo laakiin hadda waxa igu dhiirigeliyay waqtigan in la heli karo dhalinyaro badan oo fikra keenaysa oo loogu talagalayo in fikirku uusan noqon mid afka laga sheego la xaqiijin karo inuu u noqon karo ummada waxtar aan ka mateli karno Muqdisho hadda waa meel caasimada weyn oo aan ku noolahay oo caasimada Soomaaliya hadii la heli lahaa bil kasta programyo noocaan ah oo dadka imaanayo ay fahmi karaan bisha soo socota maxay u diyaar garoobi karaan hadda markaad fiirisid YouTube-ka oo startup aad garanta gashid waxa arkaysaa meel kasta uu ka jiro inay leeyihiin fikri cusub startup ay u jiro laakiin fikri cusub oo dadku ay ka doodayaan ganacsi
oo dadku ay social media ay ku jiraan ay gaarsiinayaan dadka kale adduunka in noloshaan ay jirto marka waxaan jecel lahaa maxamed noo soo jeedinaa nakasi time oo startup dhacaayo inay noqonayso role model ka duwan san oo dadku ay doodayaan qof kasta uu helay daqiiqado uu ku soo bandhigi karo hadii fikir uu ku hayo iyo haduu ganacsi ku jiro iyo hadii uu dadka kale u la wadaagay challenge ka jiro aniga waxaan jecel lahaa rag badan oo hotel jira haddii inay meesha ku jiraan oo aan la wadaagayo fikir oo aan leeyahay challenge gaana jiro saana wax u jirta waxaan aan keenin karnaa waxaana dadka dhalinyarada oo jaamacada ka soo baxayso aan ku dhirigelnaa marka qof kasta message ku qaaday marka wuxuu rabaa inaan ka dhino ka dhigno nakasi time oo startup isku imaanayo inuu ka duwan yahay oo dadkuna open ay yihiin oo ay la imaanayaan fikradooda marka waxa laga yaabaa entrepreneurship-ka kaliya uusan naga noqon inaan rabno waa dareemi kartaa haddii entrepreneurship aan ka dhacay dalka Kenya Soomaali rool kuma lahayn sababtoo ah annaga roolkeena ma abuurin geedka abuurta harsan kartaa marka inaan hadda startup nagu faa'iideysanayno la heli karo yaan entrepreneurship oo ka abuuro inay association yeeshaan ka gado dadka fikirkooda raayiga isku keensado isku duubnaado aysan noqon mid sida siyaasada Soomaaliya nagu noqoto isjijiida laakiin aan isku qabno inaan aan fikirkaas wadaagino marka kuma sintiin dad